wararka ka imaanaya magaalada dhusumareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa soo wariyay in xilibanada galmudug ay diidan yihiin kulanka maalinta biri ah la filayo in lagu doorto lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka galmudug u qaabilsan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta soo saaray habraac ka kooban ilaa 4 qodob oo ku saleysan doorashada biri ka dhacaysa deegaanada galmudug kuwaas oo lagu dooran doono xubnaha aqalka sare. Guddiga ayaa ugu talagalay in habraacaas ay uga hortagaan qorshe uu degay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari iyo xubnaha uu soo xushay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka caraysiisay baarlamaanka galmudug, waxaana ka go'an haddii habraacaasi dhaqan geli waayo oo koorm la'aan u baaqdo kulanka biri ee xubnaha baarlamaanka galmudug. Xoogaha laga helayo dhusumareeb ayaa soo warinaya in la qorsheeyay in maalinta biri ah ay tanaasulaan dhammaan lixda xubnood oo lagu tilmaamay malxiisayaal, kadibna ay kalsoonida si fudud u helaan xubnaha lixda ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo meesha ka saareysa in lacag badan ay kaga baxdo raadinta codadka baarlamaanka maadaama uusan jirin tartan adag. Xilibanada maamulka galmudug oo diidan suuq xiranka ku soo wajahan ayaa soo saaray habraac ay ku raadinayaan sida ay suuqa u furi lahaayeen iyagoo sameyn doona wax kasta oo ay ka mid tahay baajinta kulanka biri haddii laga leexdo habraaca cusub oo ay galabta soo saareen. Wararka aan ka helayo dhusumareeb ayaa soo warinayeen madaxweyne qoorqoor uu soo bandhigay qiimo lacageed ay ka sinaan doonaan dhammaan xubnaha galmudug, taasoo aad ugu yar filashadii ay lahaayeen maadaama galmudug laga filayay inay ka dhacdo mid ka mid a doorashada ugu adag xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada dhusumareeb ee xarunta gobolka galgaduud ee Soomaaliya sidoo kalena ah xarunta maamulka galmudug ayaa waxaa caawa ka socda abaabul badan iyo kulamo joogto ah oo lagu xalinayo tabashooyinka baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf kala dhexeeyo madaxtooyada maamulka galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaari qoorqoor oo ka soo gudbay qayb ka mid a imtixaankii hor yeelay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa weli la daalaa dhacaya dhammaystirka xal u helidda culeysyada uu wajahayo oo ka dhashay xulashadiisa xubnaha ku matalaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada galmudug. Sida xalal la shaaciyay doorashada lix kursi oo ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana matali doona galmudug, qorshe wuxuu yahay in la qabto maalinta biri ah. Haddii ay biri qabsoonto doorashada galmudug waxay noqon doontaa maamulkii afraad oo doorashada aqalka sare ay ka qabsoonto, waxaana harsanaan doona oo keliya maamul goboleedka Hirshabeelle marka laga reebo kuraas aan badnayn oo maamulada qaar ee doorashada qabtay weli ay ku dhiman tahay. Hirshabeelle lama oga ilaa hadda goorta ay ka qabsoomi doonto doorashada xubnaha aqalka sare, hase yeeshee waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ee doorashadaasi ka bilaabato ama madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaab uu shaaciyo liiska xubnaha u tartami doona aqalka sare.